سلام الله عليكم أصحابك وحيران شانال كيغ وا إذن سلامي دمان تينا ميل ألا لميشا أدوني دا فيدا كيغ سوغن تهين أصحاب تيدا قاليغ إيه ما أنتو حانو ودا جالنجيكي أباي فاطمو ما شاء الله تبارك الله حبيبت آدا أمهات سنتهاي سيدا قيمها يقدرين تكو جرتو آئيلة سو وداكتي جالنجيكاغا إن شاء الله هدن وحان بلا بينا ألا بيهي aan diyaari lahaa insha allah waxaa ka mid ah alaabahaas inta waxaan kusoo diyaarsaday baradho sida ujeediin barbarooni aan inta kusoo googooyay karota igu jirto meeshaan waxaa ii yaalo tomato oo maxaa la dhahay tomatada oo soosaha ah intana kiilo hilib aan kusoo diyaarsaday meeshaan waxaa igu jiro tandoori masala inta maraq digaaga ii yaalo meeshaan tuunta shiidan oo qalalan aan igu jirto intana waxaa igu jira garam masala inta paprika iyalo intana hal xab basal aan soo jarjaray insha allah halahaas aan ka habaysanaynaa alaabaheena hadii ilaahay ma hadhin insha allah ila socda asxaabteeda qaaliga ah haddana waxaan isku soo dardarayaa alaabihii oo dhan insha allah waa kana asxaabey waxaan inta kusoo diyaarsaday weelkii aan ku diyaarin lahaa alaabaha dhan isku gageel lahay halka kiilo hilib aan inta kusoo shubayaa hilibku waa iska soo dhaqay hilib oo fresh oo ahay marka insha allah waxaa sameyneynaa waxaan hadda aan ku shubayaa tomatihii oo soosaha ahay mise yaanyadii oo shiidan sida utaqaaniin waxaa kaloo kusoo darayaa hadda waa kana midkan babrik waaye midkaana toonta qalalan waaye midkaana waa tandoori masala midkaanna waa garam masala asagane midkaanna maraq digaag waaye halahaasa si fiican aan iskugu soo labaayaa asxaabteeda qaaliga ah si oo maxaa la dhahay wixii dhan oo dhexda ooga galo insha allah haddii adiga oo waxyaalo extra oo ku carfinaayo oo haysatid waa ku shuban kartaa laakiin aniga hadda halahaana igu filan insha allah wax kale ma u baahno insha allah waxaan soo qaadanayaa saxankii aan foornada ku gelin lahaa ila socda asxaabteeda qaaliga ah waa kana asxaabey saxankan aan soo diyaarsaday aan foornada ku gelinayaa insha allah adiga ay saxan oo haysatid ku gasho foornada laakiin aniga hadda midkan aan ku gelinayaa insha allah maasha allah aada u mahadsantahay xabiibti faatima insha allah waxaan rajaynayaa inaa jaalanjigaaga kaaga soo baxay haddana waxaan kusoo darayaa baradhadii iyo hal mar xataa haddii aad rabtid waa isku labi kartaa laazim ma aha inaa gooni u kala buuxaysid aniga fikradeeda waaye halahaas yacni haddii aad gadaal kaga waxaysid haddii aad horey ugu shubtid boo isku qastid isku mid waaye ani taasaan qabaa jaalanjigii oo faatima la raaceynaa insha allah sidee iyada u samaysay inaa u sameyno waa kana asxaabey sidaasaa hadda aan kusoo dhigay waxaan sameynayaa wax yar oo olive oil aan kusoo shubayaa insha allah waa kana hadda olivadan kusoo shubayaa wax yar si oo maxaa la dhahaye wixii kasta oo weji u yeeshto haddii oo saliid ku darin wuxuu kaa noqonaya wax dhexdiisa aada u qalalan marka insha allah wax yar maka badinaay kadib waxaan sameynayaa bacdii aan kusoo xirayaa bacda oo foornada waan soo xirayaa bacda qajaf qajaftiisa idin diida kadib insha allah sidaasaa foornada ku gelinayaa ila socda asxaabteeda qaaliga ah
وكنا أصحابي واسو وضدوبي هاد ما شاء الله ميلي كنيب سنيس ملاحن إن شاء الله هل ساعي بر عمل مركي كجرتو أيا أسكو سو لابنين أصحاب تيد قاليقي إنت كسو كيسو وحان سمي سنين بركي أنكر كساري لهاي مسروتي إلا سعود أصحاب تيد قاليقي وكنا أصحابي هاد نوحان ديارنا يا روتيجي أنكر كساري لها إنت وحاكو سو ديار سيسي دا أركيسي هالبكيري أو بر إيه لكن هاد دو حاكو سو هريكو وحان سمينايا قمير سيدان قصايا إن شاء الله مركي إي فورنا دا إيسو دو دا هاي وأسليها نص ساعة عملا كاقا لمن هالكساعي بر مركاسان قصايا إن شاء الله سي أو محال دا هاي أو عيو إيجس وفورين أيان سمينايا إن شاء الله وكاسا وحير أو عصبان قصو درايا كدي بحيرو سليد انكو درايا هدي او سليد برك دحدس كو درتت حتى لب مالهان كدي بحانكو درايا قادير او سكر ايه دي هانكو شبايا مركاس ان شاء الله هلاس مركو او صفي عن اسو قسمه مسو اسو خميره ايام بركو كشبايا ان شاء الله اسكو سو نقنينا اسحابتي دقالقي ايه الى الصعدة ان شاء الله واكنا اسحابي هدو ايسو خميري وحيالي اسكو جيجي بيه اي خمير سدي واكنا بكيري بركان انت اسكو سو ديار سدي كدي بوك شبايا الابيه هلا هسا صفي عن اسكو سو قصايا ان شاء الله الى الصعود اسحابتي دقالقي ايه وحير بيو انقصو شبايا ادو ككيني هاي وكسا سسن صفي عنا أسو قصايا إن شاء الله مركز صفي عن أسو حشو أي أسو لابنين أسحاب تيد وكنا أسحابي وأسو قصي هدا ما شاء الله تبارك الله هدو حان سمينا وحيرا أو سليد دهن قعن تيد أسو مرسنا يا كدي بوضا بولايا إن شاء الله وكنا مركو سو قميرو ايا اسكو سو لابنينا ان شاء الله وكنا اصحابي هاد هيلبكي فورنا دو كسو بحيي ان شاء الله اركنا سيدو كسو بحي ما شاء الله تبارك الله عرفتي سلاغ مشاكين كران كودا اساقدن ما شاء الله جلع زيادة ونخضي مركو حاسمينينا هادو حان ديارنا يا بوركيان ديارنا سروتيكي انكور كساري لهاي هدي الهي ما هديهن فيديو انت دمبو وبوبوبسي وايو وحمعنا ما سميني سو مهيمة وحواي انا هيلبك يا قابكي اي اسميني سي فاطمة انا اسميو ايو برك انا حشو هدا انكور كسارو هدي الهي ما هديهن وكاسا جالنجي متدبادن ما اهين ما شاء الله تبارك الله اذن ومعابدناي أنا روتي كركي سارنا ابن وقت ما ينقل ما شاء الله تبارك الله عادي مئهين وما تسنت حبيبتي فاطمة جزاك الله خير ما شاء الله كالان جياشان سيدان وكل أوسان وفضوط ما شاء الله نصوب بدي دي إلهي ما هديهن واكا سامركا روتي ينفذنا يا مسابورك سيدا التخانين كدي بوحان سوقاتنا يا سحن كي فورنضا هيلبكو كجيري كدي بوكو دبولايا ان شاء الله وحبضن مكبب ما بكجيراي بمركي آن سان ودعون وصارو ان محال هاي بركة مسعجينك كدي بوحان طبان دقيقة لمينو ايسارناي ما شاء الله تبارك الله عيون وإيسو بسلاذي و
waay foornada ma badbaadin sidee Fatma noo sheegtay sidii loo yuu sii darnay markaan aan fidiyay in maxaa la dhahaa burka kadibna hore leenka geliyay aan ku dhahay wax isku daah lahaa ma aha waa kana asxaabey hadba soo qaaday saxankii soo qaaday keesihii aan ku dhajinayaa si oona ooga fuqin oo dhakab u dhaho insha Allah kadib sidaas markaan sameeyo waxaan sameynayaa ukunta qaybta jaalaha ah iyo wax yar oo caana isku soo qasay kadib sida koraanka marmarinayaa sidii caadiga rootiga oo normaalka loo sameysanayo camal la sameynaysaa si uu rootiga korkiisa oo maxaa la dhahay oo qurux kugu noqdo haddaad doonto caano kaligiisa ka marin kartaa haddaad doontana ukunta iyo caanaha isku dari kartaa insha Allah hadba kaasa saas la usoo marinayaa insha Allah waa kaasa kulligiis waa soo wada mamariyeed waxaan soo qaatay sisinta midda cad sasa ugu korka ugu shushubayaa kadibna waxaan soo qaadanayaa haddana xabad sowdo si iyadana caraf iyo qurux ugu sii yeesho insha Allah sidaa arkaysiin waa kaasa saasaa marka foornada ku gelinayaa markii foornada kasoo baxdo ee soo bislaato ayaa isku soo laabanaynaa asxaabteeda qaaliga ah ila socda maasha Allah tabaarakallah waa kana asxaabteeda markii aan foornada kasoo bixiyey sidan quruxda badan oo noogu soo baxay rootigeenii waxaa rajaynayaa inuu indhahaba idinka cajibiyo intii cunitaankiisa la gaarin maasha Allah anaa niga baroobeeyey aad u macaan badan yahay oona u bisil yahay insha Allah idinkana baroobeeyey asxaabteeda qaaliga ah intii youtuberisa iyo intaana ahaynba insha Allah wax laga faa'iideysto waaye maasha Allah tabaarakallah waa kaasa midiya u soo qaatay sidaa ujeediin si aad dhexdiisa u furno oo ogaana siduu kusoo baxay insha Allah rooti waxaan ku dhahay jileec oo noqday aan ku dhahay itaaba leh waa asaga dhan maasha Allah tabaarakallah rooti oo inaba caadi ahayn oo noqday oo buush buush aan ku dhahay waa kaasa marka sidaas lay ku wadaynaa kadib waa kaasa wax oo hadda oo dhib badanba ma ahaba ma aha maasha Allah tabaarakallah wax oo dhadhan leh oo caadi ahayn waayan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah waa kana asxaabteeda qaaliga ah sidaan ku soo baxay insha Allah hadda miiskan geynayaa maasha Allah anaga bariisa u karsanay sidoo noogu soo baxay idinkana ila daawada insha Allah waa kana miiskii sidaan u soo dhiganay bariisan soo dhiganay maasha Allah hilibkii waxaan ku dhahay miiskii uu qurxiibo maasha Allah tabaarakallah anaga aada oga helnay woona na cajibiyey bariiskii dhanba maba la cuninba ma aho rootigii jeclaadeen ilmaha maasha Allah tabaarakallah dhadhanuna lahaay innaba caadi ma ahayn waa mahadsantaa xabiibti Fatma sidaa nola soo wadaagtay jaalanjigan aadka u quruxda badan waxaan rajaynayaa asxaabteeda idinkana inaa ka hesheen aadna baroobay doontiin insha Allah please haddii aad nagu cusub tahay subscribe ii dheh share dheh like dheh comment ka soo dhiibo waa walaashin Yasmin oo idin leh kulanti dambo qiimo leh macasalaama.